warka soo baxay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland iyo kooxaha argagixisa oo iskarabsanaya inay weerar ku soo qaadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiid hore waxaana ciidanku sheegeen in maamulka Puntland ay ku dhufteen dirbaaxa kulul isla markaana ay ka qabsadeen gaadiid iyo waliba sidoo kale maxaabiis warka ka soo baxay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sidatan warsaxaafadeedka ka soo baxay xafiiska warbaahinta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu taagan yahay difaaca qaranimada Soomaaliland hadaba ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo iskarabsanayaan kooxaha nabadiidka iyo argagixisada waxay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee jooga jiid hore ee ku sugan gobolka Sool ciidanka qaranku waxay kaga jawaabeen gardarada iyo weerarada ciidanka Puntland dirbaaxa aanay mahdin mas'uuliyadda weerarka waxa qaadi doona maamulka Puntland ee Soomaaliya ciidanka qaranka Soomaaliland waxay dagaalka saaka ku qabsadeen maxaabiis iyo tigniko ay wateen ciidanka soo duulay waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo wadamada jaarka in maamulka Puntland ay gacan ku siinayaan kooxaha argagixisa ah oo doonaya in ay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada geeska geesta kale war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhiga ee Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay in ciidanka maamulka Puntland iyo kooxaha argagixisa ay weerar gaadma ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana wasiirka gaashaandhiga Soomaaliland u beesha caalamka u sheegay in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxaha argagixisa oo isku fidinaya mandaqada geeska Liban Cismaan Cali Horyaal TV Hargeysa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed haddaad gaadiid gobolada taga u go'leedahay ood gawaarida subax iyo galab soo gaala baxa goobaysoo tirihay biyo garo shirkad gabigood ay ugu xeen gayigeenuba horow gaadho goob kale ha tagin waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed baskan gaaban oo tareen laga garan kuwa gaaban oo raaxo gaar leh gaari wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goor sheegto sugan kuwa Bari iyo Galbeed geesta kala arag alaab guriguri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelad gaarsiin gaari lagu raro kuwa Bari iyo Galbeed shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhow mar walba